xog xasaasiya ayaan kula wadaagayaa isbarbardhig xooggan ayaa ku samayn doonaa mahad salaadiyo fahad yaasiin keebaa dilaa ah keebaa la shaqeeya ururka khawaariijta al-shabaab keena ah dilaagii maahir mahad salaadiyo fahad yaasiin keebaa la dhihi karaa al-shabaab bay wada shaqayn kala dhexaysa aan ku bilowna fahad yaasiin fahad yaasiin xaajidaahir muddadii uu ahaa agaasimaha hay-adda nisa laba arimood wuxuu ka qabtay amniga iyo xogta al-shabaab gudaha dalka iyo dibadeba kow ma u sameeye hay-adda nisa sharci wanaagsan waa maya magaalada muqdisho waa halka ugu dadka badan soomaaliya laguna qiimayn karo waxqabadka sirdoonka dalka intii uu joogo fahad yaasiin xaaji daahir waxaa ka dhacay waa waxaan laga sheekayn karin in shacabkii iyo ganacsatada laga qaado laba canshuur oo qolo walba boonooyin gaar ah ay jiraan qofkii la rabana la dilo waxaa kaaga sii daran al-shabaab in shaqaalaha dowladda ay canshuur ka qaadan jireen mar kasta sidoo kale xataa wasiiro ilaa xildhibaano ayaa la sheegi jiray isdiiwaangelinta iyo dacwadaha loo aadi jiray deegaanada ay haystaan al-shabaab oo dowladda waxba ay ka qaban karin qof kastoo dacwo u qabo qof kale wuxuu aadi jiray bannaanka ee magaalada muqdisho maxkamadda shabaab ayaana lagu soo kala bixi jiray qofkii la raba ayaa la dili jiray siyaasiyiinta ayaa ciidamada nisa loo adeegsan jiray harma cad ayaa guryaha ugu daadan jirta siyaasiyiinta arrimaha ammaanka iyo kahortagga dhagarta al-shabaab muxuu ka qabtay al-shabaab waxay ku dhex milantay hay-adaha dowladda hadday tahay militariga iyo sirdoonka nisa booliiska iyo qaybaha canshuuraha dekadda iyo garoonka iyo meel walba hay-adda nisa waxba waa laga qaban waayey waxaa jira markii la magacaabay mahadsalaad rag badan baa hay'adda nisa ka cararay kuwaana markay ogaadeen in dabagal lagu hayo bay carareen xitaa waxaa jiray in jenaraal cabdalla cabdala uu horay u yidhi madaxweynihii hore soomaaliya moxamed cabdilaahi farmaajo iyo fahad yaasin xaaji daahir al-shabaab ayay la shaqeeyaan kadib xilka khaadis ayaa lagu sameeyey waxaa jiray saraakiil hay-adaha nisa ahaa oo lagu dilay gudaha magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee fahad yaasin intii uu joogay afka ayaa gacanta lagu hayey haddii ay kaasoo yeerto al-shabaab ayaa meeshaan maray ama nisa ayaa waxaan samaysay qofkaasi waa la dili jiray mahad maxamed salaad wuxuu hay-adda joogaa hal san iyo dhowr bilood isbeddel intee la-eg buu la yimid agaasimaha cusub ee mahad salaad saddex boqol iyo lixdan digrii ayay wareegtay hay-adda nisa bal aan aragna wixii isbeddel ku yimid intii uu joogay kow afartan sano hay-adda nisa ma lahayn sharci wanaagsan oo dhammaystiran sidoo kale sharci cusub ayuu u sameeyey waxaana laga ansixiyey baarlamaanka labadiisa aqal taasina waxay tahay guul uu soo hoyay mahad salaad tan labaad magaalada muqdisho sida horay aan u sheegnay waa magaalada ugudadka badan soomaaliya waana meesha lagu qiimeeyo hay-adda sirdoonka nisa waxaan horey u sheegnay amni xumada xilligii uu joogay fahad yaasiin waxaa jiro amni la ysku halayn kara hadda waxaa horay u sheegnay in laba canshuur laga qaado ganacsatada iyo shacabka soomaaliyeed siyaasiyiinta hadda waxaa la qaadaa oo keliya hal canshuur waxaana qaada dowladda shaqaalaha dowladda lagama qaado lacag iyo canshuur baad ah tan kale dekedda iyo garoonka warbixinnadii ay ka heli jireen khawaariijta al-shabaab hadda lagama helo looma aado dacwo waa xarig qofkii aado ururka al-shabaab inuu maxkamad u doonto gebiy ahaanba magaalada muqdisho shacabkii ayaa qabanaya qofkay arkaan al-shabaab keliya qarax inay isku soo xidhaan ayay ku soo koobmeen meel kasta askar ayaa taagan gawaarida ayaa la baarayaa ammaan xaqiiqa ayaa la helay boqolaal milyan oo canshuur ah ay qaadi jireen ayaa dhuunta loo galay أكاونا واوين أيو حري دواجل حوغان أيو سميي عيدا مدى نيسا ميل كستا أي كل جوغان هادي آد اركتويل تويل دلن يارا أه أكو سو إيغا يو وان نيسا هادي أو كادر يم إنا شباب تهي وا أكو سداس يا سيداس أي مان تأمنيغ أو تهي عاسي مدى دل كسو ماليت سرطة دولة دمالغة دفاعي الشباب inta uu joogay mahad dawladda soomaaliya waxaa ku jiray saraakiil saraakiilxigeenno askar caadiya iyo kuwa ku jira hay-adda nisa oo shabaabna la shaqayn jiray tiro badan ayaa laga soo dhex baxshay oo qaarkood la xukumay qaar la dilay qaarna way baxsadeen ciidankaas qaarkood kuwa waa carareen kuwana markay ogaadeen in <imitation> baaris xooggan <imitation> lagu hayo iyo dabagal gebi ahaanba way carareen <imitation> wayna ka tageen qaarkood waa la toogtay oo nisa iyo al-shabaab waa la kala saaray labadaasi agaasima keebaa lagu tuhmi karaa inuu la shaqeeyo khawaarijta al-shabaab adiga oo ka fiirinaya wax qabadkii aan soo sheegnay keebaa ah maahirkii dilaaga ah fadlan comintigan hoos noogu reeb si aan u qiimayno labadaasi shaksi qofkii wax u qabtay ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka